فالزروع قدره يدبها تيرو درجة ديني ما عيون ديوكا غيال قدره مدح دي ودن كاي مدح دي ودن كاي وروركي وعودو عوادي نصماتو علنكي نصرية وارا السلام عليكم فايسالو هابو كونين بلا كوما تيماتو وليغا بصرية علنتي بقر قادو wajigii labaad ee campaign-ka ololaha ayaa ka bilaabmay maanta magaalada Hargeysa waxaana sidii ay caadadu ahayd majaraha u qabtay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo ceeda isagoo xisbigaasi uu campaign-kiisa wacdare ka muujiyay magaalada Hargeysa waxaa xusid mudnayd xafiisyo tiro badan oo ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe Axmed Dhagax Maxamed Mooge iyo xaafada Digaale ee caasimadda magaalada Hargeysa ay taageerayaasha xisbiga u ceed xafiisyadaasi kala duwan uu ku leeyahay degmooyinkaasi iyo xaafadahaasi ay isugu soo baxeen waxaana xafiis kasta oo ku yaala halkaasii kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka oo ceeda gudoomiyaha campaign-ka ololaha ee xisbiga mucaaradka oo ceed injineer Axmed Xirsi Ducaale xogayaha warfaafinta xisbigaasi Yuusuf Keese Cabdillaahi gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi oo ceed iyo waliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Ayn dhammaantoodna waxay ugu baaqeen taageerayaasha inay nabadda ilaaliyaan isla mar ahaantaasina ay codkooda u huraan xisbiga lama jeertay siyaasaddiisa ee isbeddelka maanta ka wada Soomaaliland ee ay ku midoobeen bari ilaa galbeed oo u gadhwadeenka ka yahay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo musharaxiisa madaxweyne ku xigeen Professor Axmed Cabdi Muuse Abyana iyagoo mas-uuliyiintaasina uga mahad celiyay sida ay isugu soo baxeen taageerayaashaasi isla markaana ay u muujinayaan cududda iyo codka ay u hayaan xisbigaasi haddaba mas-uuliyiinta xisbigaasi oo goobaha kala duwan kala hadlay taageerayaashaasi waxay yidhaahdeen anigu xaafadda aan ku dhashay ku barbaaray welibana aan ku dhalay ilaa imikana aan deganahay waxaan ogahay in cidinka ay jirtay inaanay codka cidina ka badan maantana cid ka badan mayso waxaan leeyahay codka ciyiga waan ogol lahay weliba xisbiyada ciyiga wayn siin jirna maantana waan siinayna laakiin codka xisbiga xaafaddan cidina kula tartami mayso waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xisbiga uu cid saddex lix nin musharax way tartameen Faisal Cali Waraabe Muuse Biixi iyo Ciraba uu barnaamij kaga tagay halkan kala baa uga diraya mushinka doorashooyinka qaranka xisbigaygu waa xisbiga nabadgelyada waa arkisiino biliska doorida la soo booday waa arkisaan ee baabuurta kala soo booday shacabigayga annaga ku filan dejintooda biliska waxa la leeyahay sharciga uu akhriyo biliska gudaha qaaday innaga waa arkisaan oo biliskii ilaa xidigtii baa xidhan halkaan dadka arkada geenaya dabka waxaan leeyahay xishooda waa xishooda waxisbiga idin ka dhaxad leeyahay xishooda ma doonayno reer qul inuu murugoodo ma doonayno inta walaal lagu jiro in reer murugoodo ma doonayno in reer qof laga jiido ma doonayno in reer qof kaga dhinto labada xisbi qaran ee kale waxaanu leenahay ilaaliya nafaha iyo hantida ummadda reer soomaaliland hala ilaaliyo waxaan leeyahay amniga shamuuliyadda soomaaliland ciidanka haya ciidanka qaranka ciidanka qaranka amniga haya inay saakaynta halkan noogu yimaadaan annaga ay maalinta yadii tahay oo aan suuqa maraynin oo aan dad jiidaynin oo aan magaaladii kala xidhin oo annagu sidii aanu ku talagalay si habsamiya aanu u qabsanayno soo isu soo baxayadii iyo ololahayadii intay noo yimaadaan rag saraakiil oo xidigayaal iyo xidigayaal intay noo yimaadaan ay noo hanjabaan oo yidhaahdaan gudaha xafiiskii magala taas waxay na tusinaysaa inay tahay saraakiisha noo timi sharci darra ay ka qabaan ay ka qabaan ololaha iyo maalinta xilki waliba leeyahay waxaan kaloon baraarujin lahaa uu taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa inaanu xafiisadeeda saaka ku qabsanay ololihii taasoo nagu talagalnay in dhammaan xafiisadeeda dhan aan ka hor qabsano ololahayagii waxaa loo baahan yahay gurmad weyn
oo maanta ummadu qof kastaba dareenkiisa dhabta ah daacadnimo uu ku doorto hoggaamiyihiisa saaxiibyo mashruuc hoggaamiyihiisa ku doorto uud waxay leedahay qabyaaladu ha dhacdo uud qabyaaladu ha dhacdo aqoontu iyo horumarku ha noolaadeen ha guuleysteen ololahana uu ka duwanaa ololihii kale islamar ahaan garab socotay xafiisyo tiro badan oo xisbigu ka furtay gobolka Marodi Jeec Khalid Fantastic Somali News TV Hargeysa Thank you.